kulanti waxaan daawadayaal halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan hayaa abdicasaali guuleed qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah soomaalida haysata dhalashada dalkaasi holland islamarkaana ku nool dalkaasi ingiriiska ay hadda cabti soo wajahday falanqeyn iyo wareysi arrintaasi la xiriira ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan isticmaalka tamarta laga dhaliyo qoraxda soolarka isticmaalkeeda ayaa kusoo badanaya muqdisho sidoo kale barnaamijka waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wiil ka mid ah dadka lixaadkoodu aana dhammeyn islamarkaana curyaan ah ayaa hadda waxa uu caawiyaa dadka kale aan lixaadkoodu dhammeyn warbixin arrintaasi la xiriira iyo wareysiya ayaad barnaamijku idinkugu soo gudbin doonaa qodobada iyo wixii kale kusoo kordhay intaynu ku guda jirno barnaamijkeena diiradda shabeelle ayaad ku daawan doontaan u diyaar garooba haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebooka youtube-ka shabeelle tv waagaakan daawadayaal aan ku bilaabay si hordhaca barnaamijkeena aad ku daawanayseen cabsi ayaa xilligan waxa ay soo wajahday soomaali badan oo haysta dhalashada dalkaasi holland kuwa oo ku nool dalkaasi ingiriiska cabsidan ayaa ka dambeysay kadib markii dowladda ingiriiska ay waday qorshe ay uga baxayso midooda yurub wadamada kale taa ayaana inta badan keentay in cabsi soomaalida dalkaasi holland dhalashadeeda haysta ee ku nool gudaha dalkaasi ingiriiska in xilligan ay soo wajahdo arrintan ayaa timid kadib markii dhowaan ay soo baxeen warar sheegaya in dowladda ingiriiska ee midooda yurub ay ka baxayso heshiis la-aan waxaana taasi cabsi ay ku keentay soomaali haysata dhalasha dalkaasi netherland oo muddo deganaa dalkaasi ingiriiska haddaba waxaa jira qoysas badan soomaaliyeed kuwa oo si teelteel ah uga soo guuraya dalkaasi ingiriiska islamarkaana dib ugu soo laabanaya dalkaasi holland haddaba si aan wax badan uga ogaano ayaan qadka taleefanka waxaan kula xiriirnay cali waare oo ah guddoomiyaha dalada ururada soomaaliyeed ee holland ee efsan kaan qadka taleefanka uu ku wareystay wariyaheena maxamed cabdi islamarkaana uu weydiiyey dhibaatada haysta soomaalida dhalashada holland haysta ee dib ugu soo laabanaya dalkaasi islamarkaana hore ugu noolaa dalkaasi ingiriiska waxa uuna yiri cali waare walaal maxamed aad baad umahadsan tahay arinta aad iweydiisay waa arin jirta usbuucii lasoo dhaafay waxaa jirtay in gabar soomaali ah oo dad ah oo kasoo laabatay ama dib uga soo haajirtay waddanka ingiriiska ay timi waddanka holland gabadhaas waxay wadatay 4 caruur ah oo ilmaha ugu yar ay jireen 7 bilood sida jaraa'idku ay qoreen markii hore gabar saaxiibteeda ayaa ka ballan qaaday inay dejin doonto arrintaasi ma suurtagelin dabadeetana magaalooyin badan oo waddanka holland ayay tagtay oo si ay uga hesho guri ama deganaasho taasina ma suurtagelin ugu dambeyntii magaalada utrecht waxaan u maleynaa inaad si fiican u taqaano ay taa magaaladii aad deganaa jirtay xaakimka magaaladaas ayaa go-aan ku gaaray in gabadhan iyo caruurteeda si degdega guri loo dejiyo maadaama ay arrinta caruurta ay khatar ku jirto isagoo fiirinaya qaanuunka caalamiga ee la xiriira xuquuqda caruurta qaanuunkaasuna wuxuu ka sarreeyaa ka waddanka holland marka arrintaas jaraa'idyo fara badan ayaa wax ka qoray weliba waxaa ugu darnaa kuwa oo conservativeka ah oo runtii qoray in muxuu ahay dadka dad badan oo soomaali ah iyagoo aan diyaar garoobin oo aan ku talagelin inay halkan dib ugu soo laabtaan taasina ay dhibaato keenayso oo guryihii qaar loogu tal guryihii jiray waddanka qaarna hore qaxootiga loo siiyey qaar kalena dadkan la sii doono marka inay kusii dareen weliba joornaalada conservativeka ay leeyihiin
in arintaasina arin u fiican maaha in dadkeena marka arintaasi way jirtaa in waxana keenay dadku inay soo laabtaan cabsi iyo shaki iyo hubsiin laan ay ka qabaan xaaladda hadda ingiriiska ku sugan yahay oo Brexit ah oo ingiriisku ka baxay ama uu go'aansaday inuu ka baxo wadamada Yurub taasoo dad badan oo Soomaali ah oo ilaa 25,000 oo qof oo Soomaali ah oo haysta passport-ka dadku ay wadanka u haajireen si ay nolol cusub halka uga bilaabeen runtii qaar badan way ku faa'ideen laakiin waxa jira qaar doonaya inay soo laabtaan maadaama in hubsiin la'aantaas ama ka bixitaankaas laga yaabo inuu dhibaato ku keeno marka soo laabashadaas laftigeeda ay halka ku soo laabanayaan oo in halkan ay yimaadaan oo dib ay u degaan oo haddana noloshii aasaasigaheed oo guriyeyntu ama guriga ugu horey halkan ay ka bilaabaan taa laftigeedu yacni maaragtay fudud maaha marka cali maadaama tahay guddoomihii jaaliyadda soomaalida ee dalka Holland aadnaad ula socoto xaaladda jaaliyadda ee waddankaasi mar haddii arrimahani ay soo baxayaan dowladda ma kala hadasheen si loo fudeeyo dadka laga yaabo inay dib ugu soo laabtaan Holland in nolol iyo guryo loo helo maxamed aad baad u mahadsan tahay in walaal waan kala hadalnay dowladda nidaamka ay dowladda Holland wax ku fahamto ah in xagga miidiyaha in warka loo marsiiyo telefishinada waaweyn oo waddankan Holland laga fiirsado ayaan arrintaa kaga hadalnay sidoo kale waxaan warqad u qornay wasiirka ama wasaaradda arrintan ay toos ku qusayso oo aan kala hadalnay in dadka Soomaalida ah tiradooda waddanka ku sugan in maxuu ahay maadaama ingiriisku Brexit uu ku jiro ama xaalad hubsiin la'aan ah dadkaasi waxay noqon doonaan qaarkood inay caddeyn ay suurtagal tahay inay dib ugu soo laabtaan waddankooland oo waddankoodii hore ah sidaa darteed maadaama dad danjax ay leeyihiin dad holandees ay yihiin xuquuq ay waddankan ku leeyihiin markii hore qofku wuu haajiri karaa isaga macnaha xor u ah uu haajiray si uu noloshiisa wax uga bedelo haddana arrintan Brexitka ay timid oo runtii arrin uusan dadku aysan ku talagelin ah waayosan ogtaa referendum ayaa la qaaday oo dadka ingiriiska codkooda ayaa la weydiiyey marka dadkaas soo laabanayo oo Soomaali dajka ah ama Soomaali holandeyska ah in la caawiyo oo dowladdu ay ka caawiso xuquuqday u lahaayeen oo guryo la siiyo oo sidoo kale haddii caruurle ay jiraan waxbarashadii dib loogu celiyo oo laga caawiyo inay bulshadoodii dib maaragtay ay ula falgalaan oo reintegration ay sameeyaan arrinta dowladdu waa kala hadalnay wasaaradda ay qusayso warqadan u qornay welina xushii way socotaa sidoo kale waxaan kala hadalnay in dowladda Holland in dadkaas in waddanka ay joogaan oo ingiriiska laftigooda loogu tago oo safaaradda meesha joogta dadka ay la hadasho oo ay u sheegto ama ay macluumaad siiso arrimaha xiriira Brexitka maadaama ay yihiin dad daj ah oo mar walba xuquuq ku leh waddanka marka howlahaas waa ku jirnaa waana arrin jirta oo runtii welwalkeeda waa gartay cali marka waxaad noo sheegtay in dad badani laga yaabo inay dib ugu soo laabtaan dalkii Holland oo baasboorkooda ay haystaan ilaa hadda intaad ogtahay waa imisa tirada dadka soo noqonaya dowladda Holland warka soo gaarsiiyey walaal runtii dadku way soo laabtaan dad dhalinyaro ah oo keligooda waan aragnay dad famiila ah oo caruuro wata waan aragnay dad haween keligooda iyo rag keligooda intaba waan aragnay oo maaragtay mujtamaca qaybiisa kala duwan ah marka tiro hadda aan registration aan hayno leena intaasoo number ah soo laabatay ma jirto laakiin ilaa iyo sanadkii hore ilaa hadda mar walba waan aragnaa dadka soo laabtay way noo yimaadeen jaaliyadda waan isku daynaa inaan caawino hadday noqon lahayd dadkaasi sidii lahaayeen degaan loola xiriiri lahaa magaalooyinkii markii hore ay degnaayeen waayo qofka waddankan marka uu ka guuro waxaadii jeer wanaagsan inuu ka bilaabo magaaladii markii hore uu deganaa dadkuna xaqay u leeyihiin in la diiwaan geliyo oo magaalada laga qoro magaaladaas laga qorona xaqay ugu leeyihiin marka inay siiso nolosha aasaasiga marka number go'an maha sanadkii hore ilaa sanadkii horreeyey in dadku mar walba way la socdeen arrinta Brexitka inay soo laabtaan oo runtii qaarna iyaga ayaa markiiba iskood mujtamaca u dhex gala oo shaqo iyo sahlo haddii dhalinyarada laakiin dadka qaarkood oo ah familiyada caruurta waayeelka dadka xanuunsan waa dad u baahan in si gaar hawshooda loo fiiriyo oo dowladdu caawiso marka way jiraan runtii
نمبر كاسو لافشدا إنكستو أنا هدا أنا نمبر قان أكسي كرين لكن ويجرتا واقرته نقدم بين بالواحد يجور أنت عليه سيدا قميتي هذا أما ما أمبلاد الدولدة هوس هولن أي وجود يا جروبيان ضد كالجيا أبو إن أي دب وصل لابتان إن والله إن محمد إن أرنتن يذا إن ويل السعودان ودن كهولن ويا سيدا عن ركوب الشيء أرنت ميديا أنا وجود بيني جورنال هذا ودن كونن والوصو قري مركو أرن الله السعودا مركا دت كنونا ودد وحقرست عدين قلها الجورنال كدين قلها التلفزيون كبو ويل السعودان مركا كل يمموجا إن سوماليدو أي صلا بني أرنت بريكسيت كعدي أي صلا بتن وبهين ودجين أما واحد يرار إنتجريشن مركا إن أريمه أن هذا أسبوعي خرنا علاتي وأرين كيني سا إن سيدي خر لو فيرين أي سكب دون إن لو تفيرية ما كل واحد إيش لو هايو ورص عضو إن أسد أي وحنا إن كسومالي هان ما دام ضد كصول لابنا يا أي سومالي هين أدقون أتهاي مدرح جالية ودن كاسي مورغريسي ان ورده سومااليدا اي كو باهسان دمان تولوينكا iyo gobolada dalka in ay isha ku hayaan oo wax ay ka geysan karaan ay ka geystaan sidii hadii ay dhacdo in dad ay soo laabtaan si loo caawiyo in sidaad ogtahay ifsan waa dalad guud oo urada ay ku mideysan yihiin waa la socda urada 6 urur gaaraya oo dhamaan magaalooyinka wadanka ka wada jira oo local ah ifsan waa daladii guud oo ku mideysan marka in urras local ka magaalooyinka ka jira ama community-yadaas dadka hormudku wax ku leey waan kulanaa waan saragnaa arrimaha Soomaalidan ka wada shaqeynaa in waan wargelinay way ogyihiin arrintan iyada ah dadbanaya marka hadii dadkaasi magaaladooda yimaadaan in ay caawin hadii ay noqonayd as community ahaan ama Soomaali ahaan wixii ku caawin kara ka caawinayaan iyo in magaaladaas la geeyo laftigeeda ama dowladda hoose oo la soo qofkii laga diwaan geliyo oo laga caawiyo wixii tasiilada ama nolosha baas macnaha bilowga ahayd hadii noqonayd in guri helo hadii noqonayd in inoo income uu ku noolaado caafimaadka carruurta iskoolka la geeyo arrimahaas oo dhan in laga shaqeeyo kulli dadku rumudku ah community-du way dareensan yihiin wixii karaankoodana way sameynayaan laakiin sidaad ogtahay wadanka Holland in arrinta ugu badan in waa arrinta la xiriirta xagga guryaha in oo taas adiga laftigaad wadanka Holland waa deganaa jirto waa la socotaa marka in taas ayaa mushkilad ka taaganta xagga guriyeynta marka qofka hadii guri uu helo waxa laga yaabaa in noloshii kale haday noqoto inuu income helo in carruurta iskool la geeyo inuu caafimaadkii galo waxyaabihii kale in salaandadaan waayo waxa u suurtagelisa marka in magaaladii laga diiwaan geliyo marka kulliyadaas aada loola socdaa waa la dadaalayaa insha Allah aad ma san tahay Cali Waare oo ah gudoomiyaha jaaliyada ururada Soomaalida ee dalka Holland Ebsen Cali aad ma kuma cilinaya maskax lagu dadaaliyo illa karasho waa maal muruq lagu shaqeeyo illa quruxi waa maal waagaaga in daawadayaal wili waxa daawanaysan barnaamijka diirada shabeelle marka laga hadlayo korontada waxa ay kaalin libaax la ka qaadataa nolosha bini'aadamka gaar ahaan marka magaalooyinka la joogo korontada waxa ay ka mid tahay adeegyada aasaasiga ah ee dadka u baahan yihiin haddii dhinaca kale waxa jira Soomaali iyagu isticmaala awoodda tamarta solarka laga dhaliyo taa oo ay ka helaan inay koronto ka dhigtaan hadaba dadka qaar ayaa waxa ay tilmaameen in tani ay tahay mid aan qarash badan u baahneyn marka loo eego korontada kale ee laga dhaliyo matoorka tamarta korontada ayaa ugu sarsaydana shirkado fara badan oo dalka ka jira ay hadda ay doonayaan in ay nidaamkaasi ay ka hirgeliyaan gudaha dalka Soomaaliya hadaba si aan waxa badan uga ogaano ayaan waxaan la kulanay Maxamed Muuse waagaasna ku xigeen kamid ah shirkadaha dalka qalabka solarka keena isla markaana waxa uu ka hadlayaa faa'iidada isticmaalka solarka uu leeyahay bulshada Soomaaliyo markaan u soo laabano waa wadanka kaliya aan dhigi karno waa loogu talagalay maxay yeelay salaad subax markaa ka dugatid waxa soo baxaya cawir ama iftiinkaas ayuu solarku ku shaqeynayaa marka aniga faa'iidooyinka ahaysan waxa kamid iftiinkaas markuu soo baxayo
qofkii yaqaano ayaa yaqaano solarka systemka voltage-ka kala daa cabirta xilligaas uu shaqeynayaa voltage-ka caadi uu soo qabanaa waxyaalaha kale aan ku fiicanna waxaa kamid ah aniga xilliga oo caadiga halka saac subaxnimo ama toddobada subaxnimoba iftiinka caadi uu soo baxay qoraxda caadi banaan ku wada timid xilligaas qofka ugu talagalo cabir alla cabirkuu rabo uu ka cabirin karaa oo toos u wada shaqeynayaa marka taasaa waxay noo sababaysaa anaga waqtigan uu noo miisaaman yahay oo habeenkii iyo maalintu isla egyihiin soomaaliya waa waddan keliya loogu talagalaa dhihi kara maxaa yeelay habeenkii inta adiga qorax la-aanta aad tahay ayaa maalinta qorax helaysaa waa wax isla eg oo la dhihi karo soomaaliya maanta wadamada ugu fiican inay isticmaalaan system solarka ugu fiican ayaa ay ka mid tahay oo hadlad webiyadii beerihii goobihii ganacsiga goobihii waxbarashada waagaag daawadayaal iminkana waxaan idiin hayaa qodob ka duwan qodobadii hore usoo daawateen waa nin curyaan ah isla markaana caawinaya dadka kale curyaaminta qaar kata dadka naafada ah ee ku nool muqdisho ayaa howlaha ay qabtaan ay tahay mid dadka lixaadka leh aysan qaban karin marka loo eego hamiga sare ay leeyihiin haddaba daadir cabduqaadir waxa uu ka mid yahay dhallinyarada lixaadkoo dhammeen ee ka xogsata farsamada dayactirka mootooyinka dadka curyaamiinta ah ay kaxeeyaan waxa uu ku leeyahay xarun yar magaalada muqdisho waxa uuna dib u dayactiraa mootooyinkaasi ay iyagu kaxeeyaan dadka curyaamiinta ah wariheenna maxamuud soofe sana ayaa kula kulmay xilli uu ku howlanaa dayactirka mid ka mid a mootooyinka dadka curyaamiinta ay isticmaalaan daadir cabduqaadir ayaa waxa uu yahay wiil dhallinyaro ah islamarkaana curyaan ah xirfadan ayuu la yimid inta badan dadka curyaamiinta ayaa marka ay ku nool yihiin dalka gaar ahaan muqdisho aysan qaban wax camal ah balse daadir ayaa waxa uu bilaabay inuu shaqo ka abuurto dadka kale ee curyaamiinta ah ee ku nool dalka aniga waa la isoo wacdaa magaalada qofka oo mootada ka ilaabda isoo wacdaa marka fadhigiisa ugu taga dibaa ka qaldan dibka u saxaa dibka waxaan ka qaataa qofka lugihiis qabo $15 $10 kii oo naxariisanaya laakiin ninka curyaankan mootadiisna asigana marka ay laysanta waa isoo waca waa u tagaa asigana waxa ii garto aan ka qaataa doba xiinan waa iska dhaafaa anigii as isku hal inta badan laakiin curyaamiinta u shaqeysaa soomaali curyaamiinta uu shaqeeyaa badanaa curyaamiinta uu shaqeeyaa shaqadan goorma bilow ya shaqadan barashadeeda iyo goorma bilow shaqadeeda barashada dibka iyo matoorka alxamdulilah shaqadeeda barashada dabka iyo matoorka mafahamt alxamdulilah curyaamiintaana masaakiintaa iskaga shaqaysta dadka lugood qabanna wixii $15 aan ka qaato waxaas aa magaalada iskaga noolaa alxamdulilah marka middii kale waxaan qabaa laba xaas labada xaasna waxay ay kala dhaleen labadood oo isku dar todoba caruura ii joogta alxamdulilah adduunka saasaan ku joognaa marka qof kasta markaa mootada soo laada waa isoo bacda hooskooda ugu taga kii garaashkay ugu maadan waa kaa garaashka ugu sameyna markaas marka nolol maalmeedkaaga waa si fiican baa uheshaa soo ma ayd si fiican ka waran daadirow maasha allah waxaa weye waa shaqaysanaysaa dad badan oo waxaa jira aaminsan in qofka naafada uusan shaqaysan karin maasha allah waa jirtaa dadkaas aamin darada ka dhaca dadka macnaha oo naafada tuugsanaya oo soo arkayn waa isku hal maa dadna waxaa maskaxday ka shaqaynaayan aniga maasha allah tuugs maya tuugs maligu imaanaya anigo shaqo dididkeyga dhiganaa haddaa maanta aan waayin waa seexanaa baadaas waa idili kartaa tuugs maligu sugaya alxamdulilah saan aanu ku moodooya adduunka dadka marka si fiican kula macaamilaan aad u shaqaynaysa dadka haa haa si fiican ayuu dhahmaan ina aniga shaqeeya makaanika iyo oo foorta iyo si fiican dad oo maxaa jirta oo camar weyn oo laga soo wacay oo dhahaya maya daadiraa u tegeynaa daadiraa ka fiican dabka daadiraa noo saxaya daadiraa ka dab fiican dad dhahaynaa jirta dadka camar weyn u socdaan anayigu soo leexanaa badanaan haddana waa sd baan geliya dad kasta lambarka waa iga wada qaateen kii kastoo ay soo waca waa u tagaa ilaa itredish afgoy meelaas dhan waa kusoo sameeyaa meel aanu dhaafna marka taasoo kumbodo alxamdulilah marka ilmahaaga iyo waxbarashadooda iyo noloshooda iyo shaqada aad ka shaqaysid ma dabataa shaqadan aniga shaqaynaya ilmiyeyga noloshadood shaqada aniga shaqaynaya loo kumoodsanaya iyo waxbarashada kuli
شغذي اللي مكون إبتا قف أنا يقول أو ما أنتهى أو أنتوك صد هو لا مجرد شغذي اللي ديت كبلانك أن صولي صحوان أمك موت يا عيال ما شاء الله مركا ذات بدن أو حاجرة يجو معركة لحد كودي ودمستري هاي أول هذا أنا أن شقي سن أو عودنا كشق ما تعلم قاس محلل قاس قاس ذات أو مش شقي است إيه وشق ما بربان تكاس تعب الآن أك بعد لك أنا جو دنا أنها سوى شخص سنين خصبين أم بعيرات أم بدنات أوردينا دتك أو لغوهات قمان أو شخص سنين دتكاس دبالني ما هاس دتكاس دبالني ما هاس مش شخص سوى قاس كذا شخص مرة بحير رمان إن الجروس كجوج جوجان نك وين الدويا جات كيس لو درن بس جات كيس ما أنت دا سدع دور كبرة صورة جاو صور كذا أنا كتاس مني الحمد لله الشكر أنا جوا شخص سنين عيال كين وحاء ودكس كأن كديبن سكول كأن كديبن تناك مودنا الحمد لله أو معتاد ما أنت إلها نومك ها شغذا مركا وقت وبدن وقت شقي سيد أنت ساعة وقرب بود لحسع إلا هي لحسع سو حلي لبصع إلا هي لحسع أنشغ كديبن شغذا وقف نساء جوريا سكجوا ودكنا سلدي تدور ساعة من سدي ساعة عمل هذا مخفى على سبعة وأقول إلا يسجل ساعة طبعا ساعة بسوق في السنة جوريا سكجلا مرك أشقيني ما هن حلي حلي هذا جوريا جو تدي محاسمة ساعة جوريا مركان جوا جوريا مركان جوا حوا مركان صلاة دكتور كتاب كويس خمسة كتاب كاسة آخر سنة كتاب مركان لما بعد عيالك أسوف في السنة دمان دكتور جرن عيالك أسوف في السنة وحوا في حال أولو صار لك عشرة أو سكول أو ييرنا عيالك وسيفة إلي سنة عيالك مركوا إيران تمتان لسيفة إذا مركا قرآن كان وحواي يحيي أنا يقول أمي أن كتاب كي خبصة أو سيد مستر شوفان أنت عصا جرو خبطة جرو وح كلامك خبطة ما أيوب وحوا كم يدي هاي دالين يرضى أيوب اليمين تا حلي جاس أيا وحوا ها موتدي سمت إلى ذي سنة سمر كان وحوا إلى تبيحنا يي دادر عبد قادر وقديس كم يدك كليحات كم باهيا جار كعقبه أيوب أيا أول رمي ورينا مع مصطفى سنة سمر كانوا ودي يدرين كيس أرين تاسيكو عدن. صوت سنة نتاع عريقة موتوا عريقة أنا صاحبا أنا خش قلع فرصة ما الموتوا وأنا صاحبا أنا أو كنا فو دبش يا مرت مرت أصحاب أيا أنا وحوصل يعني بس نعفلا موتوا يتساه لازم وأنا شقست دعمي سكو شقست ما دام لويس ولا يا لوري دعنا يويا دعموا في شقيق. العدل يا سيها صاحبان أنا سي قدرنا وقيمه وقدري. شوف يعني وقدري أنت. مالك أنا أو هذه أو حسمي 600 ما يا مالا سي أنا أهم تسمي أصلا. مالا بدن أولا تسمي سنجر ما دام ويو أرت مالا بدن هو حيالا فرد ليلقات وتعرف. إيه درتي سي أمرك فرصمة أنا أدب. إيه نعوصم. دت نافل. إنه درب أصلا. موتان عملوا ليه سنة إلا ذي هو أهل سنة سنة فرصمة وكجو هو أهل سنة waagaa ka indhaha wadiyaal in is caawiyaan dadka curyaaminta waa arrin wanaagsan isla markaana boogaadin iyo in lagu dhirigeliyo mudan hadaba bulshada Soomaaliya sida uu aragta mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dadka baahiyaha gaarka qaba laftooda in is caawiyaan marka laga soo tago inay ka helaan caawimaad dadka kale ee lixaad kale aad baad u mahadsan tahay walaal waxa weeyaan arrinta naafada waxa weeyaan waa arrin u baahan in la taageero anoo ku hadlay afka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan maartay soo dhaweynayna barnaamijyadan hadda duubaysan bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa haday tahay jaaliyad haday tahay maamulada dalka ka jiro in la garab qabto dhalinyarada saano kala oo howlaha fiican hayo oo umada maartay waxa weeyaan umadooda kamid ka ah ee muujinaya kartida isla markaana shaqeysanaya iyagoo maartay disability ah marka waa soo dhaweynayna barnaamijkan waxa weeyaan in la caawiyo haday tahay dhinac waxbarasho haday tahay dhinac ganacsi haday tahay dhinaca maarata shaqooyinka kala waa soo dhaweynayna barnaamijkaas aad baan u soo dhaweynaynaa maskax lagu dadaaliyo ilaa garasho waa maal muruq lagu shaqeeyo ilaa quruxi waa maal waagaaga ee daawadayaal qaybihii dambe ee barnaamijka diirada shabeelle ayaan soo gaarnay qodobada kale ee barnaamijkeena ku jirana waxaa ka mid ah
magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug waxaa xilligan ka soconaya qabanqaabada shirka dib u jeesinta galmudug. Odayaasha dhaqanka magaalada dhuusamareeb ayaa soo dhaweeyay wafuud ka qaybgalaysa shirka dib u heshiisiinta lagu wado in halka uu ka furmo. Ugaas Cabdidaahi Ugaas Nuur oo hadal ka jeediyay kulan qada ah oo magaalada dhuusamareeb lagu sameeyay guddiga dib u heshiisiinta iyo wafuud ka qaybgalaysa shirkaasi ayaa waxa uu sheegay in kulankaasi uu ahaa mid la isku dhaafsaday waayo aragnimada lagu dhiirigelinayo guddiga dib u heshiisiinta si howlahooda ay u sii horumariyaan. Ugaas Cabdullaahi Ugaas Xaashi Farcad oo ka mid ah ergada gaarka ee dhuusamareeb ee ka qaybgalaya shirka ayaa waxa uu gubaabiyey in dadka galmudug ay ka faa'iideystaan fursadda ay heleen ayna si wadajir ah uga shaqeeyaan xoojinta midnimadooda. Geesa kalena dowladda Soomaaliya ayaa mar kale ciidamo dheeraada waxay geysay magaalada dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduuda. ciidamadan oo diyaaradda looga qaaday magaalada Muqdisho ayaa ka degay garoonka Ugaas Nuur ee magaalada dhuusamareeb. Sidoo kale wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in diyaaradahaasi ay sideen hub iyo sanad militari. maalin ka hor ayay ahayd markii laba diyaaradood oo sidee ciidamo la geeyay dhuusamareeb, kuwaas oo lagu wareejiyay xarumaha muhiimka ee magaaladaasi. dhinaca kale wararka aan ka helayno magaalada dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo horey lagu biiriyey kuwa dowladda Soomaaliya, kuwa oo kasoo jeeday deegaanada Galmudug gaar ahaan kuwa Ahlusunna wal Jamaaca ayaa maanta waxay ka dhoofeen magaalada dhuusamareeb kuwa oo tababar loo qaaday si aqoontooda sare loogu qaado. magaalada dhuusamareeb ayaa laga dareemayaa saasaan ku aadaan u diyaar garowga shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo dowladda Soomaaliya dhawaan ku dhawaaqday in uu ka furmayo halkaas, islamarkaana in ka badan 350 ergo oo ka kala yimid beelaha deegaanada Galmudug halka oo shir uga furmi doono si ay u soo dhistaan maamul iyo waliba mas-uuliyiin ta bedeli doonto kuwa hadda xilka haya ee iyagu waqtigooda ka sii laadayo. guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka diiradda Shabeelle. waxaan hayaa Abdicaasir Guuleed. haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebooka, YouTubeka, Shabeelle TV. waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkeena. Thank you.